xukuumadda Soomaaliland oo ka hadashay waxay ka yeelayso in madax ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya Hargeysa tagaan. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogey ayaa sheegay in xilligii loo qabtay inay dadku wixii u badbaaday kala baxaan suuqa oo maanta ku ekayd haatan loogu daristay 4 saacadood oo kale. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanayay halkan ciddii hanba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan, oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xiirinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaan ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kalahaa si markaa loogu ogolaado inay soo eegaan meheradoodii in loogu daray ilaa iyo maalinta axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisadaynu furnay la soo marayo oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisi haddii uu hanba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga dumeen alaabta iyo khasnadaha waxaynu maalinta berriya laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagafcagafi aynu helayno si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaala. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikirayo sidii ay u suurogal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan insha allahu tacaala. Dadaalkaasina wuu socdaa. Dad badan oo muxsiniin oo reer Soomaalana ayaa ku deeqay dhulkoodii iyo meheradahoodii. Dowladduna meel kasta oo iyadu leeday oo space soo bannaan waxay uga fikiraysaa markaas sidii dadkii halkan dhibaatadu uga gaadhay ninkii xoogaa yaroo hambi u hadhay ama in yaroo maaratay dee uu kusii shaqaysta haystaa inuu helo meel uu markaa ku shaqaysto. Iyagana markaa saas ayaan u sheegnaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaanu dadka ogeysiino liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso in qof kasta oo dhibaato halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baabay ama kaga khasaaray si markaa aynu u helo xog dhammaystiran. Dee goobtii masiibadu ka dhacday baynu joognaa. Arrin adag baa qaran ahaan inagu dhacay. Arrinkaa adaga inagu dhacay waxaynu u baahanay inaynu ka sabata baxno. Seynu arrinkaa uga sabata baxnana waxaynu u baahannahay howlaha sidii aynu u qorshaynay iyo sida inoo suuro gelinaysa inay si wanaagsan inoogu socdaan. Waynu ognahay sida ay wax u dhaceenoo qabshaash xumadii iyo nidaam darradii iyo sidii taxadarka nabadgelyadu aanu ku jirina aynu deganeen waxaa habeenkii dhowatay nagaga sii darayd wax badan oo la badbaadin karaa iyo dadkii shicibkaabaa laga badbaadin kari waay. Dhul badan oonu daba gaadhin oo niman tuugooyda alaabada annakaalahoo la ordaaya ayaa lagu helay. Alaabo badan oo ciyaaladu ay siteen baa dowladda hoose iminka ka buuxdo markii la yidhi soo cadda mid waliba u cararay. Maxaynu iminka u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in aynu mar walba ka wada soconno qaabka iyo sifaha iyo sida aynu doonayno wax loo qabanayo. Saxaafaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin masiibadan inta ay dhacday sidii ay u howlgaleen ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo iminka. Waxaynu doonaynaa goobtan aynu joogno ee waaheyn la odhan jiray ee sida ay tahay aynu arkayno ayaa waxaynu doonaynaa dadkeedii rasmiga ahaa ee ku ganacsanayay inaynu ogaano qof walba, inaynu ogaano maxay naga dhacay, maxaa inagu dhacay, maxay naga gubtay, maxaa khasaare aynu galay. Iminka ilaa iyo iminka ka hadli mayno magdhow dad, waayo de magdhow meesha hantidaynu wax ku magdhabayna waa ti halkan tiile, hanti kaleba maynaan ahayn. Inta gobollada kale bacadlayaasha yaryar baa ayaa inoo harsan, allah inoo sii badbaadiyay iyagana. Arrintan waxaa ka shaqaynaya guddiyadii kala duwanaa ee goobtan aynu joogno, bacadlihii waaheen, dadkii waayeelka ahaa ee ku ganacsanayay ee guddiyada ahaa iyo iyagu awalba wax maamulayay ayaa la shaqaynaya
maamulkii dowladda heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Marka waxaynu doonaynaa inaynu tirakoobno. Tirakoobkaasi inta uu socdo waa intii uu meeyarku sheegay. Waxaan doonaynaa goobtu inay inoo xidhnaato. Dadweynaha waxaan wargelinaynaa yaan laga qaylinin oo yaan maxaan ku dhahdaayay dhibaato lagu gelin inta goobtani ay xidhan tahay aynu ka sugayno dhibaatadii dhacday waxa ay tahay. Waynu arkaynaa waa taa wada qiiqaysa imaka. Meelaynu dadka u soo daynaa weli ma hayno. Saacaddii walba dabdamiska waa loo yeedhaya, waa kuwa wada qiiqaya. Wixii waynu isku duminay dabadeedna hoostay ka qiiqaysa. Raggan odayaasha ahee halkan fadhiya ee guddiyadiihii ayaguna ma fadhiisanayaanoo sida askarta iyo meeyarka iyo golaha deegaanka iyo gobolka iyabay la shaqaynayaan. Marka ilaa iyo inta muddadaa la qabtay, haddii ay suurogeli weydo inay howlahaasi ku dhammaato, muddada waa la kordhinayaa. Shicibka markaa waxaan intay u kordhinaynaa xafiisada halkan laga furay ee guddiyadani ay ka shaqaynayaan ee ciidamadu heeganka u yihiin in la yimaado. Ilaa iyo saacadda imika waa kuwa furan. Ilaa iyo subaxdii sida loo furay u furan yihiin. Ilaa iyo halkaa waa la fadhiyaa. Marka waxaynu u baahannahay nidaam darradana inaynu iska ilaalino. Marka masiibo dhacdo dadku wuu wada shaqeeyaa, waa laysu gurmadaa. Arrintaa waxaynu u baahannahay muddadu arrinkaasi ku xidhan tahay. Waa qodobka labaad. Dad baa jiray isabaabulay oo isku abaabulay iyagu iskood oo doonaya inay ka qayb qaataan ama dhaqaale ama qaaraan ay ka ururiyaan dadka shicibka ah oo maxaan ku dhahdaayay ay qaaraan ururiyaan. Tallaabo kastoo la qaadaya qorshe ay nooga baahan tahay. Tallaabo kastoo la qaadaya ogeysiin bay nooga baahan tahay. Cid kasta oo hawl qabanaysa in laga war hayaabay u baahan tahay. Marka waxaa la sameeyey guddi qaran oo loo xil saaray hawshan. Cid kastoo doonaysa inay hawl qabato waxaan doonaynaa inay la soo xidhiidho guddiga qaran. Cid kastoo wax ururinaysa waxaan doonaynaa in la ogaado. Haddii dadka qaar yidhaahdaan waxbaanu ururinaynaa oo dadka qaaroon islaamowna run sheeg baa la yidhi, islaamowna uga qaado aanay kii wax ururinayaba ahayn oo ay la baal maraan, dee waynu khasaaraynaa. Marka waxaan aan leenahay ha la ogaado, ha la xisaabsanaado, xisaabta la qaaday ha la ogaado. Waxaynu doonaynaa wixii cid ka soo baxay ee dadka shicibka ka soo baxay meel la garanayo inay maraan. Arrintan dowladda waa dowlad qura. Wasaaradda Hawlaha Guud hawl bay inoo qaabilsan tahay, dowladda hoose hawl bay inoo qaabilsan tahay, wasaarad kasta hawl bay inoo qaabilsan tahay. Dowladda hoose waxa laga wareejiyey dowladda Soomaaliya xildhibaano sheegay inay Soomaaliland imanayaan oo ay arrintan un kaga qayb gelayaan oo aanay siyaasad u imanayn ayaa codsiyo kala duwan soo gudbinaya wasiir Bayle oo kale, bal arrintaa xildhibaanada idinku seed u aragta? Maya, arrintaasi Soomaaliland bay ku eg tahay. Dadka aad sheegaysaed la soo xidhiidhay dowladda ciidana lamay soo xidhiidhin. Marka nalala soo xidhiidho jawaab ku filan waanu ka bixinaynaa. Idinku de cidda idinla soo xidhiidhay anigu garan maayo, laakiin dowladda marka lala soo xidhiidho jawaab ku filan oo muddo kara way ka bixinaysaa.